طبيعقد السنت كي دم هذه أيام مذحونها الصومالي لان سير رسمي وضافري لستة يدبو هوا انتقران كوبد عقد مجلة برع إعلامسي يدو باهي وين يقبين بهذا عيارها قبل كتقدر وأي مدقة إلى دان كديريين قبل الذي الصومالي نشر وكات كله حق عيارها كفتنك قبيضة وحيال بدن قلنا باب نمضي بالشدة مركات على يرام كتشوكتانا وحن كدوريا إنا كوي تولي ربيع قانا نقضى الحين aad iyo aad dhalinyaradii maanta ragii saxafiyiinta ahaa Khalid Bakayle iyo Mahad Guudiriyo ragii mar walba lagu tirtirsii jiray war garoonka roogiisii mee maanta waa wada joonaa waa garoonka roogiisii la dhig dhigida rooga cagaaran garoonka LMS iyo dib habeen kaleba oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday ayaa hadda maraya meel fiican oo gabagaba Maristar TV booqday garoonkaasi kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa sidoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yusuf Cilmi wuxuu iga warbixiyay halku maraya dayactirka iyo dhigida roogu ay maanta dhamaystirkeedii ama dhigistiisii u socdo waxaanu noo maraya meel wacan oo muhiim ah een bari waxaanu noo hadhay xabagtii maanta waa Jimce een wala xabkeenaya xabagtii marka la mariyo waxa uu hadhay ciidii iyo rabarkii een waxa hadhay oo kale birii oo iyagana duub habeen lagu sameenayo waxa noo hadhay oo kale een halkii bujinka labada tababare ay fadhiisan lahaayeen iyo calaamadihii halkii garsoorka dibadiisii oo iyagana een aan haduu la ka dhigo muujin doono een maadaama aynka tahay maanta wuxuu noo marayaa meel qiimeeyay qaya leh in badanna waa la suuweynay danna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer isu duwe bulshadu waxa suuweynaysaa waxyaabaha garoonka laga qabanayo waxa weyn rooga waxyaabo kale ka qabanaysaan muhiim ma jiraan haa way jiraan waxa jira een garoonka waxaanu sameynaynaa een salig oo qola oo muhiimada koowaad waxaanu sameynaynaa laba qol ay ka soo baxaan ciyaartoogu oo iyaguna aan meel lagu talagalay oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu talagalay phase-ka labaad in gidaarka kicintiisa iyo shabagiisa ay ku jiraan kontaraaga dambe haduu la ka dhigo iyadana shirkad uu dhisi doonto haduu la ka dhigo ka war xagga taarabuunka kale maxaa ku rinaysa taarabuunku marba waa step step uu noo dambeeyaa ganacsiyaasha gobolka Togdheer oo aan ugu baaqnay iminkana aan ugu baaqayo oo ka qayb qaadan doona iyaguna qurxinta xagga dambe wajahada oo iyaduna u baahan xagga biyashubka wajahada kadinka iyo dibadaba oo nagu talagalay marmar oon ka codsanay ganacsatayaasha in wixii ka dhiman oo qolal kale macalin ku dari doono oo hoola oo nagu talagalay isagana in dhalinyarada qalabka iyo wax alaale wixii agaba ay isagana la dhigan doono si kastaba ha ahaatee dhigida rooga cagaaran garoonka LMS ee magaalada Burco ayaa wax weyn ka bedeli doona ciyaaraha gobolka Togdheer Mahad Cali Goodir Star TV Burco